Onde vai? Onde Foda lá da lá lá. Foda lá da lá. Ah, do lega hai. Nunca gohoi ó. Ah, do lega hai. Nunca gohoi ó. وانا لما هراني حبيبي وحقوق قفوه وانا لما هر سودا بقى سودا بقى سودا بقى سودا بقى سودا بقى سودا بقى صوبك تمام وري وانا لما هراني சோட வாது சோட வாது assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal meel kasta aad dacalada adduunka joogtiin iyo meel kasta aad iga daawan doontiin nabadii tv waxaan leeyahay soo dhawaada assalaamu calaykum bismillaahi raxmaani raxiim walaalayaal barnaamijkayga intaan u gudbin ismaaciil cumar gelle waxa ku kallifay inuu distrigyaasha soo maro iyo sababta keentay dadka intuu u togay dhaawacnii xisooday waxa iyo wax ka badan ayaan macneyn doonaa walaalayaal iyo jabuuti maanta halkay taagan tahay iyo berri toole dhinaca iman doonto waxa iyo wax lamid ayaan insha allah falaqayn doonaa walaalayaal intaa horteyd waxaa falaqayn bal maanta waxaan doonayaa inaan daawasiyo videoyaal yaroo kooban dadaalkii aan soo qabannay dadaalkii uu nabadii tv soo qabtay iyo dadkii dadkuuga ahaa uu caawinayay walaalayaal saad ogsoontiin annagu kama hadalno dhinacan hadalnu ma fadhinno waxaan u fadhinaa qorshaha iyaga nabadii tv amakiya qoyaan maxamed cawaale dadkayaga inaan wax u tarno dadkayaga inaan caawinno dadkayaga dhibaatadu haysato muruq inaan muruq iyo maal iyo adinba inaan u nidhaahno walaalayaal bal horta waxaan doonayaa videoyaasha waxaan soo qabannay oo dhan nimo tusi karayo oo way badan tahay wax badan baan soo qabannay alxamdulillah maasha allah dadkii lacagta soo bixiyeena waan u hambalyeynaya waa wax ajara waa soo koobay dhowr baan daawasiin doonaa dadkiini dhibaataysanaan lacaga u dirayna dardhabe malcaamadaan dhisnaa jira oo dirirkuugii dhisnay aan dhismadii dhammaynay qarba ciisaa ka mid a iyo eriyada oo dhan baa ka mid a dad bukay oo canfartu si xaq daraa u laayeen baa jirta aan walaalayaal dhakhtarkoogii bixinay hooyooyin agooma ah oo la laayay canfartu odayaashoodii ka laysay si xaq daraa ayaa jirta oon caawinay bal waxaa waan isku soo koobay nimo wala tusayo bal in yar baana daawasiin walaalayaal hadhowna ujeedadaan leeyahay ayaan ni sheegi doonaa ila daawada lacagaan dirayna oo dhan xabad xabad baan ni daawasiinay ya bismillaahi raxmaani tani waa lacagaan dirayay oo dadkiini dhibaataysanaa dirdhaba ugu hagaajinayay lacagtii horaa dirtay si fiican ba u gaadhay lambarkana imika si fiican baaga qoray Quick question, how do you go from sitting in traffic, going to a job that makes you miserable, to being able to work in your kitchen or wherever you feel like?
I know you've seen. Okay, was a hundred who saw why? Kun Afro Bokol or Marekana? Kunakuna Sagal Bokola, dollar Canadian. Markham Walla and Undufo Yanudri, Madame Undufo, and Malahain Mel, Wahankuaga Jinni, Dardabe. Tana were Russian candidate in Uderne. Ali Hina, Kurbe Joke, ah, or in Usuagajin. Nabadi TV iyo walaalkeen aqoon yahay Maxamed Awale deeqdii uu in soo gaadhay waxay ahayd lacag ahaan $1,000 ayay ahayd $1,000 marka la sarifo waxay noqotay 4,000 oo bir ayay lacag ahaan ama Ethiopian ahaan noqotay marka waxaan sameeyay sida iyagu ay naamreen ay nafareen inaan ku iibino raashin oo seeno dadka tabaleysan inaan seeno oo u qaybino marka insha Allah waa kaas way noo bilaabantay raashinkii waan dhignay dadkiina waan u qaybineyna waxaad u jeediin waa waxaan ugu tala galay waa cotton qoys oo waxa u yaalaan laynkiiba 11 bu laynkiiba u yaala sidana waxay isku yihiin sidana shan layn bay isku yihiin marka shan goor oo min 10 ah sidaas ay ku noqonaysa cotton qof ama cotton qoys bay ku noqonaysa Okay, taa waad qotton qoys markan inaan 80 qoys u dirnaa ka fila raashinkan waa dadkii agoomaha waa kan siiba lagu fadhiisinaya waa dadkii reer miyiga abaaru sameeyeen qof kastaba qaybtiisi soo qaato yaa lagu fadhiisinaya raashinkii 60 qoys oo qof walba uu ku fadhiisanayo kadbatiisi iyo saliitiisi waa ka saar kasan deeqda waxa soo gaarsiiyay nabadi tv walaalkeen ilaahay ka dhigay siyo okay dadkan waa dadkeenii iyar samra walaaleel wax badan baan dusaya dadkan waa dad jabuuti jooga aan caawinay anagu leedahay ma kusugan filad odayayna leedahay bar xamil xamil barre oo gabadh meesha odayayna meesha yahay samra walaalayaal jeedan leeyahay jeedan kale ayay waxan u jeedadan waan ii sheegi doonaa haddii ilaahay raaxo waxaan barayaa walaalahayga soo caawiye oo go'o iyo samir cawaale iyo dadkii umar waan iga dhigay salaam bay hawada ii soo marayaa nikana waan nin buu ka jabuuti waxaan usnaa hooyo nabadiino waan ka arki doonaa $1,000 ee soo dirtay Ahmedna waa ka wiil jooga dhibaatadiisa wad arkaysaa wixii Allah ka jisay siiyo qofka furayna maxay halka ka soo furtay Allah khayr ka dhigo maxaa la yiraahaa inada soo dirtayna Ilaahay khayr siiyo Ilaahay naxmad aasiyo ninka uu bukhi ka dhahaynta salaam salaamaya oo
kaadada dhinaca ku kaaday alxamdulillah waa ku guuleysanay isagoo labisana waa kan oo landheereynaya waa ka walaalayaal waa ka ninki bahasha kaadida sitay isagoo landheereynaya maasha allah alxamdulillah waka ila eega kuwana waa agoomihii agoomihii qarbo ciise joogay waa dumarkii agoomaha walaalayaal aan noo soo xasuusteen annaga oo dhibaatayaal iyo geeriyaal nagu dhaceen wixii aad noo soo gurmadkii aad noo soo tarteen wuu na soo gaadhay hooyo si fiican buu noo soo gaadhay waanan ii mahad maqaynaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaa in tallaabo tallaabada kasii badan inaad noo soo qaadin ilaahayna ha noogu kii soo dhiibo ilaahayna ha naga jisaay bismillahi raxmaani raxiim waa kaaga hablii waa anigaa waa nii soo duubay anu agoontii waa ka waan gaadhsiiyey lacagtii ay soo direen walaalkeeni nabadiid iyo maxay ahayd iyo walaalkii kale taadee cusmaan maxay ahayd iyo walaalkii kale taadee cusmaan cusmaan daahir iyo rooble rooble xasan walaalihii isaantan waa isaantii masarka inaad ogeydeen milal saddexaad maama zahra oo hadda naba timiday ayaan ku sii wadnaa gurigeygii maama maxaad leedahay ku soo dhow warta casimada khayra okay walaalayaal ujeedadan uga leeyahay maamadan oo maamada masarka inay xaaladeeda ogeydeen abwaankii calanka jabuuti sameeyeyoo kalaa jiray aan caawinay annagoo doonayna inaan caawino arrintiisa aan dhammaystirno dowladdii jabuuti iyo dad baa soo galay taana ummaddii lacagahana ka noo soo dhiibtoon dhanna dib baanu celinay sidaa baan ku dhammaynay walaalayaal sida ogsoontihiin dadkan waa dadkeenni gabadhii aan nitusayay ee jabuuti joogtay ee lacagta sidan lahayd lacagta sidan lahayd maxamed cawaali iyo nabadiid baa ii soo diray gabadhan gabadhan baan nitusayaa gabadhan maalmo maalkan arrinta gabadhaa caawinay gabadh ciisaa weejaan ciyaal bay lahayd iyadii ciyaalkeegu iyagoo reer jabuuti oo jabuuti ku dhashay jabuuti baalashla ka haayeen dadka kalena hargeysiya gabiilley baa laga keenaya waa loo lacagaya kuwo rag badan baa isoo wacay rag badan iyo dumar badan nabadiidu maxaad u tusaysaa videoyaashan maxaad dadka u daawasiinaysaa dadkeena maxaad u daawasiinaysaa waa ceeb sidan maanakana bahdilaysaa maciisahaad bahdilaysaa lululululu alalala orea may ku dhibaysaa may ku dhibaysaa gabadha ayaad arkay sida ciise baahan haa way dhibaysaa dee besday waan caawinaynaahi boqolka dollar iyo labada boqol ee dollar qurbaad joogtaa waan sanaqanaay bixi horta raggii waan waayey rag waan waayey hablihii ila soo hadlay walaalayaal waa markaan kale baran doono hablihii gabadh waliba way ficiltantoo labalaba boqol bay bixiyeen maasha allah ilaahay meesha kasoo saareen ha u bixiyo waan caawinay dadkeenna maalmo maalmo kamida walaalayaal sidaad ogsoontihiin meel cusbayaana ayaan anigu fadhiyey anaa fadhiyo kuwa cusbayaana imdo anigu waa iska dhegeystaa cusbayaanka daani midaan hay waxba kama soo qaadayo kama ogsoonta qofay ku yaraanaan umaye waa iska dhegeysan marka nin ciise aan si fiican isku naqaano oo qabiilku ciisaha ka yahay ceelayahan buu ka yahay masheedee reerku ka yahay iyaa faan walaalayaal noola soo galay anigu bishii shan kun baan sameeyaa anigu bishii lacag baan sameeyaa bababba cusbayaankuna waa dad calolxumo lagu soo koriyo soo jeeda oo ma shan kun baa samaysaa haa ma imisaa samaysaa shan kun oo dee shan kun haddaad samaysiinin bay ka yidhaan tolkaa maad caawisin tolkaa qarbe ciise iyo cundhofiyo cadaytu iyo qotadu ku soo weeraraani canfartu maad caawisid agoomaha nabadii t v ba u caawiyaay anu ma dhex gelin waan iska aamusay waan isku dhegeysanayaa intaa yar buu ka yaraaday intaa yar buu ka yaraa nabadiidu inaader emailkaaga isoo dir inaader emailkaaga emailkaygii baanu diray ship waxba ima soo diray marka walaalayaal waxaan ujeeddo uga leeyahay anoo dadkaygu saa u dhibaatoonayaan dadkaygu saa u dhibaatoonayaan dadkaygu sidaa u eegyihiin raqeerkeya intaan soo dhex fadhiisto raqeerkeya intaan soo dhex fadhiisto isma faanin karayo ma faani karayo dadkaygiibaa sidaa u eg dadkaygiiyaa sidaa u eg walaalayaal ujeedadan kaleya waxaa dad waxaa jira dadkii dadka laga laayay dumar agooma ah dumar agooma ah oo jooga walaalayaal deegaankeena etoobiya qarba ciise oo jooga oo dhibaataysan ayaa jira dumarka madaamay dhinaca dadka anaku aada u caawino haddeed walaalayaal qaraar waxaan ka gaadhnay inaan dadka wax raashina raashin aan u dirin anba aan caawin raashinnimo ku caawin
koos raashinku waa wax la cunayo oo kaniifka la galayo maqsoonta waxay wax ku qabsan karaan iyo shaqo inaannu abuurno annaka iyo dadka ciisehe i daawan doona ayaan arintan u macneyn doona walaal sidaad ogsoontiin haddii waxaan ka baxnay aan haddii dad aan caawinay dadka reer Djibouti iyo dadka Soomaaliya ku nool ciisa Soomaaliya saylac lugay state ku nool iyo dadka Djibouti ku nool dadka Djibouti ku nool walaal sidaad ogsoontiin waa dad bahdilan waa dad la wanjalaal sidii maxaan ku dhahaa xamashida iyo qotida iyo waxaaba wajnaad dalay waa dad wanjalaal walaal hadii aad caawisid hadii aad caawin shaqadooda ma kuwan maxay ahay Soomaaliya ku noolna kuwa Djibouti bay ka daran yihiin annaku aqoonyan maxamed cawaale 3,000 oo dollar ii u direen sida dadka masaakiinta ee ku nool maxay ahay toqoshi milixda say u soo saartaan ii 3,000 u direen buulin la yiraahdo tuugo bafur laba ii lacagti ku direen 500 qaaday ka yiraahin 2,500 na dadka ugu faa'iide lacagti oo dhan buu ismariyay maad aragtay TV gan la yiraahdo badda 24 aniga annaka daraad nabadi TV iyaa walaalaya lagu furay ninka maxamed jaamac la yiraahdo ciise la ayaa ugu furay ninka annaku noo shaqeyn jiray annaka wax siin jirno wax yar u dir jirno ciisaha dhinaca ku dhibaatay sana gaarsiin lacagta ma ku oranin haddii isaguna wuxuu bilaabay iimaan darri lacagti baa inuu dam siyo cuno kadibna telefoon uu naga qaban waayay maxamed jaamac iyo hayr gareey TV gaba walaalaya loo furay okay ujeedadan la yahay walaalayaal waa kan dadka agoomaha dhinaca ku nool iyan la hadalnay oo wareysanay oo dhageysanay waxay wax ku qabsan karaan maadaama ayreen soo gargaara waan baahanahay waxaan u baahanahay waxaan anaku haan aan ku shaqeysanaa rabna waxaan ka niri haddii aad shaqeysanaysiin maxaa xifrad leedihin gedada ariga waan daawisiin doonaa horta video gedada ariga iyan ari baadiyaha ka soo iibsanayna baadiyaha markaan ka soo iibsanayna ariga suuqan geeninaa bay jiraan ariga suuqa markaan geeynana ciisaha iyo axmaarka jidka maraya cundhufo iyo qarbaciisi iyo cadeeyto iyo naga sii iibsanayay marka walaalayaal 3 dumar oo agooma ah oo tiib 6 ciyaalale iyan jeclahay iyan soo xulanay waxaan ka niri 2,000 oo dollar iyan dadka ciisaha ni weydiinayna nabadi TV oo nabadi TV ugu horeeyo 2,000 oo dollar bixinay nabadi TV 2,000 dadka inaan u dirno ee tulkeena dumarka agoomaha ee odayaashadu canfartu laayeen iyan doonayna walaalayaal inay in muddo 6 bilood gaaraysa ay shaqeystaan ee kadib marka lacagta soo celiyaan 3 kale oo dumar oo ciisa aan haddana lacagta sii maalgelino markaan sii maalgelino iyakana markay 6 bilood gaadho ee lacagta dib u soo celiyaan markay lacagta soo celiyaan 3 kale oo dumar ah ilaahay unba baahida kaalmayn karaya annagu ma kaalmayn karano mee wixii dadaalkeenna ah iyan dadkeenna u qabanayna shaqo abuur inay dadkeennu shaqeystaan walaalayaal marka waan daawasiinayaa videoga waa kan gedada ariga ee qarbaciisa walaalayaal halkan waa gedadii ariga ee qarbaciisa weejaan waa ka ariga dhinaca uu dhan baa lagu iibiyaa dhinaca uu dhan ariga marka lagu iibiyo walaalayaal dikada waxaa soo mara maxaa ahayd gaariyaal Djibouti ku socda oo rag ciisa wataan ama rag axmaar wataan gaariyaasha marka la qaa dadka marka laga iibsado ariga Djibouti baa la geeyaa carabkii baayac mushtarka ka ahaanay lacagta dadka dhacaya laga sii iibiyaa marka dumarku waxan bay doonayaan inay ka shaqeystaan xifrad baan u leenahay lacagtana waan soo celinaynaa walaalayaal haddana maal gashatiin bay jiraan dumarkani dhageysiinaya marka walaalayaal suuq waadkan waa suuqa waa qarbaciisa meesha waxaan walaalayaal qarbaciisa walaalayaal waxaan u dooranay ninka dhinaca noo jooga Yusuf waa nin aan ku kalsoonahay isagu wuxuu ku daramaahin wuxuu ka gooyo ma jiro walaalayaal dhinaca Soomaaliya waa ninkii nin macneeyay faa'iido ma leh dadka reer Djibouti bay ka dareen Djiboutina walaalayaal waa ninkii nin mac dadkan wax u tarnabo annakiiba nawanjelayaan annakii wax u tareenay iyo nawanjelayaan walaalayaal dadkan waa dad wax qabsanaya dadka Itoobiya ku nool waa dad wax qabsanay waa dad Ilaahay ka baqaya waa dad waxba ka baqayn wax Ilaahay hayn qofna caabudeen marka walaalayaal waa kuwan dumarkii baan daawasiinaya
كان الله يا حاولت كان ناقص. بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan maanta ku guday jirnaa nabadgid qorshe ahaado kii shaqada loo abuurayay ee lacagta la maahinayay qorshihiisa ku jirnaa marka sida aan sheegay ama aan hore kugu sheegay waxaan sameeyney saddexdii qof ee ugu muhiimsanaa ee ugu kartida badnaa shaqadana inay ka shaqeysanayaan lacagtan la maahinayay inay isku celinayaan aan aaminsanayn ayaan saaka soo xulanay marka waxaan doonayaa in yar inaan codkooga aan inii dhegaysiyo sababtoo ah intaan codkan kasoo duubin horteed heshiiskiis waan wada gaadhnay oo waan isla qaadanay inay lacagtan intay ku shaqaystaan markay ku shaqaystaanna inay soo celin doonaan hadduu ilaahay idhaahdo magacaa ku bilow adiga bismillaahi raxmaan raxiim maryam buuxa baa la yidhaha magacaygu maryam buuxa waxaan noogu daro marka dhaqaalo darro agoonna waa nahay marka wixii aan u baahnayn haddaad masiiseen sidii dee walaalahay inay kusoo celiya yidhahdaan waan kusoo celinaynaa waanan u baahanay imisa caruurta imisaad haysataa imisa ciyaalaad leedahay sidisi baan leedahay lix ciyaal haysataa oo agoona ciyaalo agoona haysataa khibradda lacagtan hadii lagu siiyo maxaad ku qaban lahayd khibradda aad leedahayd aad wax kaga tari lahayd maxay tahay ee isleedahay lacag baan kaga helayaa lacagtina waan kusoo celinaya aad odhanaysa maxay tahay waxay tahay waa xoolo xoolo oon ka iibsana baadiyaha oon dibna wixii kale naga iibsanayo ka iibino okay markaad baadiyaha ka iibsatiin yaa naga iibsa dad ka sii iibinaysiin sii aan xaarba wixii aan helaba waan ka iibina marka inay shaqadaasi faa'iida nii leedahay oo lacagta kasoo celin karaysa maada aaminsanta waan aaminsannahay imika waxaan tagaa anoo waxba haysan haddana ilaahay waxun buu iga soo siiyaa iminkasa haddaan waxu haysto laga yaabaa inaan ku helay okay maasan adiga magacaaga bismillahi raxmaan raxiim anigoo leedahay maxaad ka shaqaysaa carabu shaqadaada maxay tahay aoaanahay shan ciyeelaan leehay tan labaad waxaa ka shaqeeyaa adhiga ka shaqeeya xoolo dhaqashada anoo bilaa qarshi haddaan doono waan iska tagaa waan iska soo laamaa haddaan wax helo oo wax faraqabsiima helo inaan kasoo helo oo si kaya roonaado oo ka faa'iidaba waa laga dici kartaa a anxaarka iyo soomaalida waxaan helna waan ka isbanaa waana iska baxaan waxaala noo qoray waan kasoo qaadnaa inaan wixii ka faa'iidno oon daadiilahaydaho aan iska soo celino sida walaalahay noo siiyeenna aan ka gudoonno marka tasida tani aad sheegaysiday ninkoo iska qamcamarad markaad gadayda tegtid ee haddana aad caqal duruurigaagii ama waxaad cuni lahayd maalinta aad kasoo helaysa halkeed uga heshaa iyada rag halkeed uga helaa dayle in baasiya mise wixii dhan haysto unbaan isaga dabaraa gaalkaa iyo dhukaa iska dhex ogtanina waan ka helay marka marka khibradda aad leedahay marka waa adhiga inaad iibsatid oo sii iibisid inaan iibino oon dib iibino baydeena kasoo isbana dibna dib suuqa ugu yimid marka lacagtan hadii lagu siiyo waad ku shaqaysanaysaa waad aaminsanta inaad ku shaqaysanaysid oo faaida ka dhalinaysa inaan keena waan aaminsanay hadii ilahay iyo qor adiga magacaa ku soo dhow haddaan maxay ahayd ay waraqabsiin haddaan helo adhiga unba dayka shaqayna xoro dhaqataan nahay agoona waa nasha afar ciyaalan haysaa de haddaan maxay farqabsiin roon haddaan si helo waxaan radayda de waxaan dhihi lahaa inay wax roon de aan haddaan helo sida shaqaysan lahaa okay marka adiguna waxaad ka shaqaysanaysaa khibradda aad leedahay kale shaqada aad kaga shaqaynaysa maxay tahay adhigan unbaa mise xool wax shaqayn kalaad garanaysaa may adhiga unbaan garanaya adhiga aad garanaysaa waad aaminsanta inaad lacagtan hadii lagu siiyo aad kaga shaqaynaysid ood soo celinaysid maasha allah diraci khamiistaa soo baxay dirac waxaan hayay soo iibsaday kotan kuna dirac boqol kunaa soo iibsaday dirac lix kunaa soo iibsaday gabadha jabuuti joogta tolkaa saaba weegin ciisuu saaba weegin dirac adna kotan kun iyo dirac labaatan kun baad soo iibsatay dadkaaguna saaba u weegin ciise wax ka bixi hadday lagu idhaana waad aamuseysaa cusbayaan wax bixina waad la soo baxaysaa dadkaaga waa inaad caawisiin dadkiinna waa inaad caawisiin dadkiinna waa kuwa dadkeenna inama odhan karayo aqligaygu ima siin karay dadka jabuuti ku nooloo dhan baa bilaa damiira ima siin karayo aqligaygu dad damiirla way jiraan walaalayaal dadkiina caawiya dadkeenna waa kuwa saa u bahdilan dadkeenna waa kuwa sida masaakiinta ay waxba u haysan walaalayaal waxaan baaq u dirayaa rag iyo dumar wixii damiir ciise a leh ayaan baaq u dirayaa waa laba kun oo dollar waxaan dadka ku caawinayna saddexdaa dumar lix bilood kadibna lacagta way soo celinayaan markay soo celiyaanna saddex kale oo dumar oo ciise oo dhibaataysan ayaan ku caawinayna dadkan odayaashoodu waa dadkay canfartu si xaq daraa u laayeen ee dhulkooga iyagoo daafacaya dhimtay dhul ciise iyagoo daafacaya ayay dhimteen marka walaalyeel ciyaalka ira agoomaha adeer baan u nahay waa walaalihiin
waa tulkiin waa ciyaal ciisa annaka qurbaha joogna inaan ciyaalka taker garayno weejaan marka walaalayaal sidaad ogsoontihiin dadkaabaan caawinaynaa nabadii tv aan annakaa bilaabayna $200 baan bixinaynaa imisa dhawaa 1800 soomaa ciiso tolkayo dadkan soo caawino sida ugu degdega badan oo naga warsugaya informationkayga iyo nambarkayga telefoonkuna wuxuu ku qoran yahay maxay haydeen baashadana kasoo galayo taa dhinacaban kaga baxaya walaalayaal sidaad ogsoontihiin waraaqadu ismaaciil cumar gille dalka jabuuti ku marayay distrigada wata waraaqadu distrigada ku marayay shalay baa ugu dambeyso waa khamiis dameer joog ayuu maray ismaaciil cumar gille isug maxamed isugisugsug waqti badan waa haystaan kusoo qaban doonaa programkayga ma dhammayna isugisug baritolo maykaradiya baritolo may march 11 oo maykaradiya wuxuu iman doonaa cali cadde 12 maarchna cali sabiix buu tegi doonaa 15 maarchna 2020 wuxuu tegi doonaa tajuura 16 maarchna randuu tegi doonaa 18 wuxuu tegi doonaa ubax 19 walaalayaal wuxuu tegi doonaa ogaanka okar iyuu tegi doonaa walaalayaal sidaad ogsoontiin maxaa ku kalifay ismaaciil cumar gelle inuu dhulkaayo dhan soo maro maxaa ku kalifay ismaaciil cumar gelle waxa ku kalifay maataqaaniin maraykanku waxay ka yidhaaheen iyagoo kaashanaya maraykanku kaashanaya faransiiska 2022 ismaaciil cumar gelle inuu isa soo sharreen xataa wax qoyskiisa ah inuu dalka iska soo sharreen inuu kursigii iskaga tago ismaaciil cumar gelle qodobada dakhli markuu joogay dhulka ciise ah tagay walaalayaal sidaad ogsoontiin wuxuu ku khudbaday gaalka kursiga ka dhaadhacbay iga leeyihiin buuri khudbadiisa waa dhageysan karaysiin walaalayaal walaalayaal waxaa la rabaa ujeedada la rabo waxaa weeyaan madama ismaaciil cumar gelle kasoo dhammaatay dalka maanta siday doontaa u dhacdo kursiga inaa canfar lagu wareejiyo canfarta dalka jabuuti walaalayaal degan marka laysku geeyo canfarta iyo qotida canfarta sheeganaysa iyo maxaanku dhahaa baatada waxa u dhan laysku geeyo inta maraytada ku dhalatay waxa oo dhan oo canfara marka laysku geeyo dalka jabuuti 100,000 ma gaarayaan one vote one man sadda dalka la keeno walaalayaal canfar ciise iyo canfar cirkiyo dhulka intay isku jiraan iyo isku jirna one vote one man haddana waa dad reer jabuuti dalka canfarta way nala leeyihiin anu midaanahay walaalayaal canfarta qof ma jeceli anu midaanahay canfarta waxaan sidaa u leeyahay ma jeceliina walaale dadkaygii bay gubeen aniga etoobiya iyo dadkaygii ku gubeen oo kuwii reer jabuuti ee canfarta ay maalgelinayeen dadkaas sidaasa loo lahay dad masaakiina marka anigu hipocrit may ma jeceliya canfarta midaana haddana walaalayaal ilaahay uu naysku keen baday inaan wala degnaano aan dhul wala degnaano jabuuti iyaguna ubax iyo tajuuro ka degaan ciisuhuna jabuuti cali sabiix carta iyo dikhil oo ciisuu dego ilaahay baa naysku keen baday walaalayaal walaalayaal waxa weeyaan haddii aan maanta ciise iyo canfar dalka badbaadsan waayaan annagu muddalku naga bururaya waxaan kale shaqadooda maa cusbayaanku ma kala jeclo annagu dalka jabuuti naga burburaya walaalayaal marka waxaan nii sheegayaa dadka reer jabuuti waxaan nigu soo dhoweynaynaa walaalayaal waxaan nigu soo dhoweynaynaa dowladda ku meelgaadhka ee badbaadada qaranka dalka jabuuti 2021 iyaan nagu soo dhoweynaynaa walaalayaal waxaan anigu aaminsanahay nabadiid ahaan amba dad kale nabadiid ahaan baan necebnahay walaalayaal aniga hay jeclaanina anu nima leeyahay jeclaada imaleeyinaynac innaka nita laata wax aniga iga gale ma jiro dalka han badbaadino dalku waa dalkeen canfartaan la hadlay ani dadka kale waxba igama gelin isoodka aniga de dad reer jabuuti uma haysta midaanahay canfarta iyo carabti iyo cusbayaankan cusbayaanka marka canfarta kare aanu reejibuuti ma haysto canfartaan la hadlaya canfarta waxaa weyjan dal baan wala leenahay waa jabuuti waxaa leh ciise iyo canfar waxay qasab nagu tahayna inaan dalkeenna daafacno adigii anigoo mudalku naga bururaya haddii aa madax adkaatinna liibiya say dadka soomaalidi iyo dadka kale ugu dhammaan unbay dadkiinuna ugu dhammaanayaan dadkayguna ugu dhammaanayaan marka waxaa noo dana dalka inaan daafacno okay taa dhinac waan kaga baxay walaalayaal intaa iyo in kamid a aqooyaan maxamed cawaale yaa walaalayaal soo dhammayn doono soo qaban doonaa 5 minutes walaalayaal waxay bilaabeen ninkii mustafa la oranayay wasiirka educationka ee jabuuti ka dhex yidhi anigu beel weyn baan ka dhashay oo nin ciise oran karayn ninkii yidhi walaalayaal wuxuu bilaabay inuu maro xaafad kaste
inuu maro oo dhalinyarta Isaaq ee dalka Jabuuti ku nool ee bila waraaqada inuu sameeyo kuwii shaqooyinka laga eriyay shaqooyin inuu geeyo marka dadka anaka Nabadi TV nagu xiran codadkeen noo soo direen iyana dhageysiinaya kadibna walaalayaal dad badan baa i waydiyay su'aal su'aasha baan u macneeyay kadib aqoon Maxamed Cawaalan soo qabanay walaalayaal sidaad ogsoontihiin xaafadihii iyo dhan iyo maraya meeshan u balbala ku leeyihiin walaalayaal dadka waxaan u sheegnay sanad horteed walaalayaal dadku waxaan idhaahnaa nabadiid waa nin caytama nabadiid dadku caya walaalayaal istaraatiijiyadeeda aniga shakhsi ahaan baan ka hadlayaa istaraatiijiyadeeda markaan arkay dadkayga oo Isaaq maskaxda ka haysto amba cusbayaanku maskaxda ka haystaan walaalayaal waxaan anigu u weerarayay inayta markaad aragtid isleefka markaad aragtid masterkiisa aada weerartid uu yaabaya markaa ciisaha reer Jabuuti isleefka dadka u hayaan aniga ayaa weerarayay qabiilada ta aniga istaraatiijiyadeeda ahay Isaaq markaan weerarayay gadabuursiga markaan weerarayo canfarta markaan weerarayo aniga istaraatiijiyadeeda ahay because waxaan tusay dadkan inay waxba ahayn dalka inay marti ku yihiin maanta walaalayaal sidaad ogsoontiin dadkii shalay aad ogeydeen laaliiga ahaa ee shamiish intay soo xidhaan iyo buutoonee surwaalkii buutoonee loodhanayay dadka reer Jabuuti waa garanay buutoonee san isku furi jiray iyo kaba buurbuura amba suufeed intay soo xidhaan kaba buurbuura ee labisaadooda ugu khatarsan sadaha ayaa maanta niga tocsanaya bal ka waran ciise oo dalkiinni ku dhexlay anoo duriyadda ka dhashay balay gadabuursiga saasi leh iyo ilaahay wax sii istaraatiijiyadda Isaaq walaalayaal baan tusay intay koonfurta caayaan dadka koonfurta intay caayaan ilaahay ha qarxiyo BK baa shalay ugu dambeeyay ilaahay ha qarxiyo ilaahay al-shabaab ha ku sallado iyo marka dambe yidhaan in uu khaldamay fanaanka raalli hada walaalayaal inuu ciiso intaan ma taqaanin bal ka waram anu intaan waxaan doonaa yidhaaho aan Isaaq caayo aan gadabuursi caayo aan canfar caayaan oranaya iga raalli hada raganimada ma leedii maledin maanta raali gelin ma ka bixinaya because waxaan sidaa u sameeynay walaalayaal dadka dhalinyarta aniga Nabadi TV igu xiran ee maskaxda laga qabsaday iyaan tusay ee dalkoogi laga dhaadhiciyay taq de rencontre des échanges war maashu masuqba maashu republique de Djibouti territoire des Issa et des Amfar oo jani hayta maashu walaalayaal aan ujeedada taaban uga lahaa walaalayaal sidaa ogsoontiin annaku inaan dadkeena walaalayaal caawino iyan walaalayaal dhinaca u fadhina Maxamed Cawaale iyan soo qabanaya Maxamed waqti waan iska istay way suu ilaahay ee waa ku soo qaban hayi bal walaalayaal suu alaykum assalaam soo dhawow aqoonyan Rala, waa di sheegleed aan kusoo qaban laaba dadada waqti badan hayn. Shaqad galisi. Ay waa aad weeyaan. Kusoo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
walaalayaal waxaan doonayaa arrimo yar baan doonayaa oo muhiima inaan yartaa taabto oo ay ka mid tahay jibuuti, ay ka mid tahay maaragtay soomaaliya, iyo ay ka mid tahay arrinkan iminka dhabajid uu ka hadlay. Horta waxaan ku horeynayaa arrinkan, baan ku horeynayaa horta arrinkani hoyooyinkanaad aragteen waa hoyooyin sida uu nabadiinii sheegaba ubad agooma haysta. Ubadka agooma ay haystaan intooda badya waa raggii dhulkooga difaacayay ubadkay tagay, ubadkii ka hadhay wey. Haddaba maxaa muhiimaddu ay tahay inaa haweenka la caawiyo? Waayo haweenku waa muruqmaal wey, haweenku meelay joogaan waa muruqmaal, waa halbowlaha reerka wey, waa halbowlaha qaranka wey. Iyagaa iminka oo iniga arkaya wallaahi waan ka naxay markay kuleyin digada arigaan tagnaa annagoo waxba haysan, wuxuu ilaahay nala kulmiyaba. Marka fikradda markaan isla qaadanay dad badan oo nagu xidhanna waan la hadlay, oonu telefoonayey, waan weydiiyey, waa dadkii xitaa noogu ballan qaaday yidhi dadka ugu horreeya bixinayaanahay inamo iyo hablaa ka mid ahaa, oo arrinkaasi waa mashruuc aad ay uga heleen. Mashruucani waxaa asaasay taariikhdiisa daan inan yar idiin sheego, microcredit oday bangladesha oo la yidhaahdo Maxamed Yuunis oo ka bilaabay, waaye Harvard buu ka dhigan jiray, jaamacadda Harvard economy ka sameyn jiray, waddankiisi uu ku noqday bangladesh markay xorrimada qaateen 1971-kii, wuxuu ku noqday 1976-kii dalkiisii oo baaba'ay, xageed ka bilowdaa buu jaamacaddu u dhigay dhaka ku taala caasimadooda bangladesh. Wuxuu bilaabay, wuxuu arkay ardaydiisii muu diru yidhi soo dirsa, sideebaa aan uga baxnaa baahidan, poverty-ga se looga baxaa, poverty-ga se looga baxaa. Marka waxay ogaadeen dumarkani wax iibinaya hadday wax qabsan lahaayeen mock the capital weyaan, waa lack of maratay finance, lacag. Taa iminka iminka anagu arkaynoo kale weeye, waayo ma haystaan waxay xoolaha xitaa kusoo iibsadaan siday dib ugu iibiyaan ay maxaash uga helaan. Waayo wan hadday soo hesha maanta oo weliba la amaahiyo, marka la ay iibiso wixii iskaceysa wixii yaraabay ubadkaygu u keenaysa, ta ugu yar baan umaleynaya shan ciyaarale. Marka arrinkaasi markaan isla qaadnay wuxuu dhaamaa, waxaa laga yaabaa nabadiid markuu u hadlayo ambasi waxu dhigayo inay dad si qalada u fahmaan bini-aadan ku iskumid maaha. Wuxuu ka waqa Jibuuti, ciishaha Jibuuti amba dadka reer Jibuuti macaawinadoodu waa sameynay oo walowtiin, inkastay sida uu sheegayo wanjilaadan iyo beentan iyo rajiimkaale walaalayaal, dhaqanka guumaysiga waxaa laga dhexlaana maaragtay dadka markay maaragtay dowladda ina xumar geele erbeebeedu dowlad tuugnimaha munaafaqad kulana iminkadaree odayada wuxuu kale waa inay xiisay labaatan sano haddee halkaysa la geynayaa ma garanaysaa baabuuro buuxa iyo gebileyba la geynaya walaalayaal raashina kuwan wali isma leh, may qadeeyeen, may qadeeyeen, miyuu baabuura intuu soo daba xido raashina oo naarski iyo boorkay ka buuxaanay miyuu dadka horta u qaybiyo? Dee looma qaybin, waxaa la sameeyey envelope lacagaa la siiyaa, yaa la siisiinaya odayadeeda, waa lacagtoodii waxaa envelope oo nin isagu u siiya iskaga dhigaya, because wuxuu ugu talagalay gaajada in lagu gaajada lagu hayo dadka, iyagiina maadaama gaajada lagu hayo dadka wax fahmaya analyska sameyn kara sociologiga garanaya maaragtay social evolution evolutionka dadka bini-aadamku ay sameynayan. Marka dadka maaragtay gaajo ku haysid, ciriiri ku haysid, wixii aad siinaysa xitaa inay kushaxaadeen ba u haystaan. Dadka nabadiid caawin aan caawinay inay naga caqli badiyeen ay naga gashadeen ontaiibda ku tiri gabadha yaray islaanto ay dhashay arana waxay kuusoo ontaiibay ku tiri naiif naa kaa gashana waa ku khayaanay. Laakiin dumarkan garba ciise jooga ee lixda ciyaar iyo shantee ciyaara aan waxay siiyaan aan haysan, iyagu waa kaa gashanay kuma odhanayaan. Ilaahay xamdigii hadduu ilaahay uga soo rido adiga iyo ariga mah, dadkeennaba in general dadkeenna daawanaya maanta walaalayaal xagga aan kuma joojinayno oo garba ciise Britona shinile maaragtay dowle kuwa ku nool hadhagaala kuwa dirnaba ku nool kuwa ku nool maaragtay shiilacdhogeysashiilacdhogeysan waxbaadka wax ku kataab shiilacdhogeysan warurtiisa dadkaasina waa dad khayaaro badan
cidan aaminsinma jirto waa nin bale xitaa jagaa doon inaan iibsano anigiiyo hablo hablo badan anay cayimteen ay yidhahdeen adigu adaa nina noola dhilgaray hablihii waxa laga inaa daawanaya haddayna daawanina way daawankan waa imisa jagadii lacagtii diyaar baadaad idhi wuu socday jagadii guddi baan samaynay magacaa kusoo qor baan idhi intii oo dhan baan u daray isagaas kusoo qoray markaasu loo soo sawirulay lacagtii ayo jagada isiiga ya ku kale oo waa barasa baa lagu leeyay barasa waxa ila soo hadlay maaragtay nin roble la yidhahda soo minnesota war kun iyo lix boqol baan hayaa buu ihi abaaraha uu riye ka waran buu ihi haddaan loo diro anigu raggaa mas-uulka miyi baa kay cidaan ku odhan karana xiba u dar ma jirtaa kayri kuma odhan karo mid barasa baa layaa markii dabracad loo bedelay buu u diray talefonkii buu ka xidhay tulixii kun iyo lixdii boqol qaatay bucul waa rutaada kaasoorta ba hadde ba furrab waa kii odayadii ay soo heleen odayadii ciisaa soo helayo waa eelay islaanta oyadii unbaa kalaatoyda baydhaba wuu sheegtaa ba furray maaha aabihii lamaba garanaya ba bogsoota oo waa eelay baa layidhi maaratay eelay doba dadka soomaaliya sagaal iyo sideed buu kala baxana baydhabadiga marka islaanta kala timiday oo xagga sayid axmeligi todobiya taatan timidaan mara taase haddu isagu sheegan isaga u taala waa tuug xargogoysa isaguna saddex kun oo dollar baan u darnay aniga weliba nin waxaa meesha ka mas-uulahay kase lacagta inta badiya dumarka ay bixiyeen walaalayaal waxaa nin baa nala soo hadlo yidhi tuqushi waxaa ka shaqaysanay madadaan ciise ahay oo qodanayay oo weliba daarood leh isaaq leh gadabuursi leh waraaba dadku ilaah dhulka dejiyey de waxaa ku qodana ma haysana yidhahdeen habeen baan isku tagnaa saddex waa otoban joogkanka saddex kun oo dollar baan waday isagaan garanayna nin bay ka qabsato isagaan garanaya yidhi war haddaba iimaan darahan ikhri iimaan kala inuu wala cunili abaar alla ku rid bal shan boqol uu siiyaa inay bal shan boqol cuno labada kun iyo shanta boqol kale bal alaab ay ku shaqaystaan usoo iibi qalabkii laba bureed bureedka maaragtay najiiriya alaabta lagu guro iyo laba majanafoon iyo wasarakadbuu loo soo iibi war baanaga naga leeday baa ka laba kun iyo shan boqol oo dolarba intaas talefonka iga dambeeya bule iga dambeeya maalinta igu dambeysay kuwa jeel lagu xidhay baa jira kuwa maaragtay caduur la yidhaha wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray dowladaha aragoomka dee maaragtay dowladiisa yaraa iyo iska aragoomka dowladaha iska beenbeenta boora buu ku xidhay odayaal reer xariirada kun dollar baan u dirday odaygii markuu soo baxay odo idil oo gal weyn oo cas buu leeyahay tolkay adaga waxba nama sii buu yidhi waxna waran nagama hay marka dadka waxbaa ku dhacay dee lama sugo qofku idaa intuu bogsanayo kuwa caafimaadka qabaa laga bilaabaa marka dumarkani walaalayaaawl waxay nii sheegayaa iminka maantadaad arkaysiin raggaas bishaarinan dabar rooray waktiga haysaka luminina weelkaaga meeshaad wax ku shubaysid inuu meel weel dabada hoosta ka doolan waxa laguma shubo iminka qaar baa siyaasad iminka magaalada edmonton aad joogtid qaar baa xaflad loo samaynayaa sabtida xisbi baa samaynaynaa iyo siyaasadda iyo siyaasaddii hadhow waxay rabaa dumarka inay ilaa lacag keena ma ogiyi baan wey sideed ku ogaatay annaga magaalada degan bay dee waa la socdaa waxaan o dhan waa la socdaa barada weliba ninkani ninkan weliba xisbiga xisbi baa wataana ninkani maxamed aadan bilaa la yidhaha maxamed aadan bile taariikhdiisa ma garaysay inuu dhalinyar baa tihi maxamed aadan bile raggii burburiye buu ahaa maaragtay eglfta jaamadii eglfta ee berigii tigreega la dagaalamaysay raggii lagu soo sameeyey buu ahaa oo dal baa la odhanaya dal ciddii garanaysa shan iyo sagaashankii baan ugu tegay darbabeed meeshii lagu kala tegay waa nimankaa waa raggii maaragtay madaxda ka ahaa dal ee burburiyey maxamed aadan bile oo waxaa weliba soo xushaday muhim bahdooni allahu dhexdiisa ismaaciil cumar soddon milyan oo faranka jabuuti loo soo dhiibay sida ciisaa ijeelafta lagu kala jirto rag baa berri doonana sabtida meeshiidana xaflad ugu samaynaya dumarkaa la rabaa inaa loo yeedho qabiil lagu baadho lacag laga gurto walaalayaal ciisow siyaasiyiin ma leedihiin runa isku sheega waxay maanta uga liitaan dadka kale leadership ma leedihiin leadershipku hadduu jaabkiisa ka fikirayo uu dumar doona inuu baado darayadaaba dadka kuma noolaadeen walaa jabuutiya walaa sayid axluga eastate walaa xagan etoobia leadership ma leedihiin
war soomaalida qura gobolka qura ay tigray wax xukumaan ay xukumi jireen waa gobolka sharaab oromadu gobolka qura ay shir markay leeyeen dhex fadhiistaan waa ka waa shir waa gobolka sharaab kuwaasi ka sii liitaan madaxda abaarta sheekada ragal iyaga shiriyaya waxay ariyayaan xisbiga sardalayda sharta xisbiga leeyahay cabna sabaysay iyo aadal allaale aro inta ku booqoon aadal allaale waxa mudo inuu inta ka balaaray inuu intaas ka baxay jalaal way iyagu inay xiniyaan maxamed aadal balana wuxuu yaalan waan garareyna laakiin walaalayaal inta ni yeelay iniga leeyahay kaalay oo hadhow tuna lacag soo guray miga oranaya dadkiida dumarkiina wax la qabto waa rutaada dabadii silaarta berigii ugu horeysay aan ciidinaynay ee jibuuti joogta baaragtay anama oran karay anagu jibuutiga ma caawisiin anagu meel kasoo lacaadna waaga oran xasuustaa waxay yidhahdeen waa ceeb inaana bahadishiin maaha maxaad usoo gelisheen tafsiirta tafsiiraha ma qurux wado oo dee anagu haddaan soo gelin weyna yaa soo gelin lahaa teeda labaad ma in la qariyad habi ku tahay soomaalidu waxay jiraa oo lala yaqan sagaara xaar laalkii dooray asaasta sagaaro sagaaradu meesha ay ku xaarto god ma dhigto god ma qoto ma qodi asta cidii miyiga sidayda ka yimid miyiga maaratay xoolaha jiray baa garan kara uqdad bay ka qaban kelmadda maasha allah ana macnin doonaya socon mirgaha la idiri jiray awrtii waxa weliba gaari baxay geel iyo rigta iyo waxba la idiri jiray sagaar xaar la arki doona yay aasaastaa bay leedahay marka walaalayaal dadkiina xitaa maaragtay fulxumadooda iyo dad waxa ina dhibaya waxaad ogsanaatiin habeenii dharaar ban gaala isticmaasho oo intay buubto ay documentary ka duubaan amba reportage wuxuu faransiisku yidhaha ama documentary ka duubaan ka lacagaysta waxna ma siiya maalimahan joogay jibuuti waxa arkay kuwa gaaloo kamera la wareegay qaar baa isku dhigay normal ninkani markuu la soo noqdo kameraga reportageka lacag buu ka sameynaya inaad aragtay waxaa jira maaragtay documentary uu sameeyan ba reportages ay ku faransiisa le train le plus fou du monde iyo titrek the most craziest train in the world 3 million oo euro uu ka sameeyey qoos iyo sare buu la soo rara ilo siraxa dar labiya jibuuti inta udhaxaysa dadkii baa isku wara dhigayay shilinka ma helay waxaa kaloo laga sameeyey filim baa laga sameeyey dhaangaalada faransiisada la timiday 2006-2007 waxay maxasuus filim waliba biyaha ka sheekanaya biyo la-aanta nacab climate changeka changement de climat waxaa waraystay xitaa filimkii markay sameeyeen waxaa waraystay inaan saalax la yidhaaho maaragtay warka faransiiska sheegi jiray oo maaragtay program meesha ku leeyahay maalin maalimaha kamid aan suuqa ku kulanay war waxaan ka helay islaantaasi dadkii lagu exploit garaysay way jeqday dhiiggoogii bay cabtay waxa maanta socda adduunyada ka faa'idaysatay filim bay ka samaysay inay biyadaan adduunyada jirto laakiin walaal maad weydiisi lahaa maad weydiisi maxaa ka soo maxaa dadka aad ku caawin karaysaa ceel atleast ma u qodi kartaa soleer ma u keeni kartaa maxaa percentage aad ka siinaysaa filimka wixii kaasoo gala wallahi way sheegtay buuri su-aashaas waa inaan adagu soo jeednaa dadkii aabayaasheen iyo awowyaasheen guumaysanayay ee shaxaadayay ee dhacayay maantana inaa annagana dhacaan ayna shaxaadaan waxay haddaba gaalada noo yidhaahdeen dadkani dad caqlila maaha waa xaweeyaan waa inaan qirnaa maxaana keenay aqoon la-aantu waa la isweydaarsadaa walaalayaa waxbaa la kala faa'iidaystaa marka waxaan ku keenay sheekada nacam wayna dhibtay bay yidhahdeen maaragtay islaantaas nacam fulida cadowga noogu jabay maaha walaal wax cadow la yidhahdo waxaad adu samaysatid wey hadday ku dhibayso falxumadooda dadkooga intaad la qaban karti la qabo gacantaada yaa lagu dhargaa aabacadaada lagu dhargaa wax dowlada ma haysatiin dadkaasi mararka eeg ilaahay baa u nool waa sidaa sheegta annagu waxma wala gaarsiin karno ilaah baa dadku dhan gaarsiiyay laakiin fikraddani aan isla qaadaaniyo nabadiid waa fikrad aad iyo aad u fiican oon aniguna aad iyo aad anagu mahadnaqa nabadiid waxaan anu ninkaa ku jecle waa nin dhalinyaro oo isku kalsoon waa nin dhalinyaro oo kuraajeeya meesha uu galana uma joojiyo
ama santa waxba cilaab ma jirto nabadi arin in bay yiri oo maratay nabadi waa uu lacay warin maratay shaakh waxa ka dhigayso imisa ciisa ayda ka imisa leedii ma ka dhigay ciisa ayda oo bis meela soo galay way badan yiin buu de ka qoran waxa ni dhibaysa waan ka ana umid qoran la ka ka dukkaasi qoran ibni dhibay de wadi jilaxsati baga anagu waxba kama soo qaadaba aad buu jilaxsan sabeen aad waa istaraatiijiyada dii dhiciso ma leh istaraatiijiyada aanu raalli hadan kale waxaan doonaa intaan raalli hada oran nabadiid wuxuu dadkiisa u qabanayaa ka badan wuxuu dadkiisa u qabanaya qof kartila oo xaggaa soo faraysanaya wuu qabanaya ma jiro anu dadkeen waa kala garanaya laakiin dadkoo dhan isku mid maaha inay meesha soo wada fadhiistaan maaha ila qof kasta ma karay laakiin inta karaysa wuxuu qabanaya qof walba wuxuu qabanaya waa lagu ixtiraama dadkaasi iminka walaalayaan hamigoogii baan ka celin weliba khaasiyan waxaan ula hadlayaa hablaheena walaalayaan waa xad garatiin halbowlaha waa iniga halbowlaha qaranka waa iniga halbowlaha dadka ummadda waa iniga halbowlaha ee reerka waa iniga anu waxaan xasiisa anigan ila hadlaya hooyaday afarta subaxnimo allah yarxam araaxibiin dhulkuu madoobay soo yo jirtay say xoogaa bariis yar maaratay ay reerkeyga ubadkeeguna u gajoo i know waxay ka dhigan tahay sacrificeka amba sacrificeka ay hooyo samayso taasaana ka qiimo badan dad aan kale oo maaratay aan lacag intaa intoo loo tuuro weliba dhowtirana soo afliga annagu waxayaga siyaasad maaha magacna kuma doonana magacna kuma doonana dadkii doonaya ay waxsay u doon u qaataan anagu waxba kama qaban karo laakiin muhiimaddu waxay tahay walaalayaal saddexda haween aan ka bilowda anagu saylac luga haysteen ma diidanin jabuuti ma diidanin kuwii mas-uul ah oo waxaa ka mas-uul noqon kara kuwa lacagta loo qaybinaya sidoodii ugu geyn kara haddii lasoo helo waxaa lagu diidi annagu meel kastay joogaanba dadkeegu inay dhibaatada ka baxdaan yaa jecelahay xitaa cudur baa soo galay cishay dhowatay nin baa intuu gabadh yar uu maaratay uu kursaday weliba dilay waa lugaye waa lugaye weyjaan bal cuduradaa baleeg waxaasi ma jirin sickness baa laydhay dhulkan waa lugaa waa lagu xidhi baanba gaalada way ku xidhayaan haddaa inan yarba egtidoo teenager 18 marka waa dhukeennaba waa la dili jiray qofka aykaasoo kalea xitaa xeerkeenna in la dilo weeye markaan arrinkaasi waxaan inagu adkaynaya walaalahayo dumarkaasi waa experiment xitaa maaratay waa xitaa waa waxaan ku eegayno xitaa inuu shaqaynayo waxaana qabaana inuu shaqaynayo aaaa xaggaa baan ka dalxayaa waana inigu mahadnaqaya waana inigu soo dhoweynaya ablaha waa iniga arkay waa abla ciise anagu ma kala jeclin cidda ay kala yihiin baritore garmalo andefo dekel marata waxay noqon kartaa maaratay sheila waxay noqon kartaa maaratay shilile hadhagaale mille meel kastaba laakiin dad ka mas-uul ah oo heli kara oo ka mas-uul noqon kara ayaa loo baahanyay maxamed ugu dambeyn su-aashaan qaban ku weydiinayo waad ogsoon tahay senator baad u tegtay oo la kulantay oo laba bilood ilamaa saddex bilood in gaadhaysa ballan aad lahaydeen kolbasaa ugu noqnoqonaysa ofiiskiisii markii ugu dambeysa waa la kulantay senatorkii codaad soo duubtay baa jira oo adduunka meel kasta gaadhay ilamaa boqolooyaal kun oo qof ay dhegaysteen marka maxamed maadaama ismaaciil cumar geele khudbadiisii ugu dambeysana waad arkaysa dikhal gaalku meesha ka dhaadhac buu leeyahay haddeed maraykanka iyo faransiisoo iskaashanaya ninkaa waxay ka yidhaheen 2021 dalka kuma soo noqonaysa meeshana saanyasaanyaha la rabo canfar inaa la keenaa la raba canfarna one vote one months ma rabto ciisaha ka badan dalku hadduu ismaaciil cumar geele ka dhaadhacana wuxuu doonayaa dadka inuu qoryo iskugu dhiibo uu dalku baaba-o dowladdii iyo fikraddii aad keentay dowladdii aad ku dhawaaqday aad dadka tiri walaalahayow dalka inaan badbaadinaan rabnaa dowladda transactionga soo dhowaada aad ka tiri bal dadka u macnee dadna waxay ku leeyihin maxaan samayn karaynaa sidee baan samaynaa dad hadalla jilicsan la imanayaa jira ee ku soco bal waa su-aal fiican wey horta markii horeen denver imiday meelaha afar bilood ka hor shan bilood ka hor baan imiday ay marka waxaad
تجي لين ال مارت مدو مريخنا واكتيفيش دي إلى مدة أشياء وأيضا عندنا بكون نورا 1995 كبرني كايس براني كترانت كنس نبي كوالين غير بيت شادو عشرة وتعتا وحول الله كل ماي برني ساندرس يو إليزابيث وارن يبو الله كل ماي وعدد كبار تدي اكتيفيش يوري مركا إيشان قرانا يا إيشان ويجيشتي بلان بيجا قادة لما بلوضو كل ما سوي التابر خو بلان تيجا قادة دور جرب كل ما يجي أنا حفيس كل ما نقضي وأكيد واريا دي بقول نقضي مجال اللي دي بقول نقضي وصل لابتي حالا ري مدر أسا كم دايت أكو صل لابتو وعكر يو بوغان تيدي وندي بقول يبيني وانا المدتي والله خو بس ترى ما هو كونغرس منوي وكونغرس هو جرا كونغرس بعد وقتي ده وقف على سياسيين تل هيران ووقتي ده مقالك شو كمان وأشك لي أدب ولا صعدان جبوتي توفي مالي أتابع إيش أيوة وحش مالي للذي لا وحش مجد وحش مسكوا وليا أنا أقول صومالي أنا مسناي صومالي أنا إيمان دوتا أم بعد دي أنا بعد دونا بقول وتعسي وشكل عشان شكل سوري ريما وحوي بركة جبوتي وحول اللي كانوا ديكتاتر وأنا برود وبرود بيجي برتال تلك العقدة الصعبة شبوري يا معي هذا ذلك العقد إنت لك زوج شيء يذلك سيد يعني والله سبحانه أنا قبل أقولين أقول إنه ماشى كل غنوة لما هو كل غنوة أنا يسق بابا تاني آخره إسلام تيسا على قصر وكذا يسق مركب أي كم بيت كوسا ما يجي إسلام تيسا هو سع ويس حساب كذا إسلام تيسا بركة شيء كذا كذا وعيسى أول قالت عيسى أول نضل نض معه من السعديان بعيد anyway marka project gar aan ugu la tagayay ee government transition transitional government waxay marka macareeyo tahay transitional government waa wax xisbigan iyo hadda xitaanin bay weydiinay xisbiyada mucaaradka midkeed ama sidoo xisbiyada jirbacayeen bay way waan ma show nin laba qasala meel iska warqaraynaya kuwa wax la waxay u jeedaa ba jirin oo aqal yar isku soo xiraya كل ما لها كسر قيل يا برقراب ده نو ده طلباتنا حسبية ده نو حسبية عيسى لبكرة جت قبيل أول بحسبوي مركع عدي الربطة إلى سري يقول كهرو الجوجو إلى الحق يوم بالوصل لغنيا ولا غير دي يوم بالوصل لغني شركة يوم بالوجرة تتكم فوكي تار وقت يسقلو مني تتكم فوليم كواي محاي تايوانة عطك سيفي عن لوم القيا سعو محمد مارغزا dad ka kusto dooray inay shirkad ku soo noqoto horta meel uu ninkan iska xigay oo la ogoleen ay jireen ba maartay commission amba commission maartay madax banaan ee commission electoral amba ee maartay electoral commission ka election ka ilaaliya aan jireen meel uu isagu maartay xuquuq ku haysto isagu reerkiisa xuquuq ku haystaan qof kale waa la cararaya waa khaayin raadi la waqtu wax yar la soo siiyay oo naga ubiyeela ma jirto waxaas ninkani xoog baa ka kici karaa shicibkaana xoog ahay annaguna xabad rasaasi ridin annagu ma rabno dhoqa dadka inay isdilaan laakiin annagii horta waa inaan dadkii tusnaa inaa dowlad mas-uula sameeyo qof kasta uu kasoo qayb gali karaa waa in la sameeyo dowlad gubernamaanta transition isugu yimaado yurubtan jecel lahay inaan isugu nimaado insha allah wali waa wadnaan qaaratay infrastructure kiba wadaa dadka waa inaan wax loo tagtaa marka dalinyar badal xitaa qaar waxa jira dhaqaalaha kasoo u qaybsan qaar waxa jira xitaa difaaca waa ogtahay oo ciidanka baarad xagga ciidanka ku qaybsan kuwa arrimaha dibadda oo qaybsan baa jira in dalinyar xitaa maartay specialist arrimaha baaratay waraa ku dheedo xitaa la shaqeynayo oo relationship internationalka dowr baa jirta xitaayada ugu dheedu baartay abla jira marka waxa markaan isku ururino insha Allah waxa rajaynaynaa xagaaga waqti waa haysanaa inaan isku ku nabaano mid kama si sheegay hadaan si sheegro meeshaan suu imaraynaa waqti aan suu imaraynaa dadkii bal dadba lagu soo siidaynaa waxa rabaa in aan anaga horta sasi habayno sasi dhisno marka waxba kaaba qaadayaa qofku sirtu geynayo maxay tahay de wax dhan oo dhisan dadku barka iyaga ka dhex dooranaya hadaba indii kulka
maamulka wadee fulinta samaynaysa siyaasadda kolka aan la nimaado fulinaysa shacabka reer Jabuutina inay taageeraan gubernamada transitionkana waa laga maarmaan sida qura lagaga bixi karo walaa election dhaca walaa waxba dhaca niman kare reer galbeedkuna nin kare shiinu wata shiinu waa ku wareega xanuun la wada jiifa xanuun oo diidiba ku faafa reer galbeedku adiga umeka ku xidhantahay taageerada ku taageeraan adu dad haddee dadkaaga haddaad haysatid dadkaagu hadday ku taageersay inay ku raaciyaan iyagu dadkaaga unbay eegaan muxuu iminka ina cudur geela uu meelaha la wareegaya iyagu tuseeleydaa dadkaana way jecel yihiin waa inay xiisay uleeyahay iyagu meeshaasu diraya ilan electionba ma jooga dhaweyn waa inay isweydiiyaan dadku maxaa ku kalifay inuu iminka kubinjo tago isaga dhaadhacbay ka yidhaha waa ruutaas waxay ka yidhahaan anagu way kaa dhabaatay ka yidhaha dadka baa furfur meesha laakiin dadkay ku xidhantahay shacabkii qolkiiba oran karo maaratay 20 ama 30 oo maaratay lacagtii lagu khasaarinayo maaratay inta wax loogu qaban laha basaas laga wala dhigay waxa lala weydiinayaa toban sano kaloo kale ah sidaloo kale ah diyaar mowti 20 sano kale oo taad ku jirtiin iminka diyaar ma u tihiin ma rabtiin nolosha nolol ka wanaagsan inaad gashiin ilaahay isku xidhaadaba ilaahay isku xidha hara noqolina odaygii indhaha laa ee islaantu hilibka u calalinaysay hilibka waa u calalaysaa markay afka u gelisaa cid kale muu garanay islaantii baa dhibatay oo iimbu ka kacay way tolahay halayla aaso maxaa ku noolahay ma nolol baan haystaa waa war ilaahay baa jira lageyn waa la qabtay adeer hadegdegin ilaahay baa garan wuxuu ku soo gabadh yaroo fariida loo helay oo hilibka sidee ugu shiisha marka dhadhankiibuu ka yaal odaygii waaba cadaaday garkay ka xirtaa xina u marisaa cimaamad ba waxadha odayadii bay dhex geysa odaygii dhaalaha markaasu weliba intuu inii yimaad in caaya markuu iniga leeya weliba cisho dhaweyta cartiyaba waxay waxaad igula saageyi kari weydeen rankii buu kale yoodeedii gabadh yar baaba ini yaaba ii sheegtay w daawada shaadisu inii caay markaad meelaad xagxagti weydiinna qabiilkiisa markaad dabagaakaligiina waa shaksi iska celiya waxba nigama caqli dhaa wallahi nima caqli dhaa nasiib buu leeyahay niga nasiib badan yahow ilaahay baa subxaana wa tacaala bini aadamka nasiib siiyo iniguna ilaahay inagu intixaamaya iniga inaad wax qabtaan khaayinimada tugnimada beenta dhaca iska daaya adigu ilaahay haddaad isku kars ilahay haddaad ku kalsoonaatood noloshaada aad duunaysid iyo ubadkaaga inaad u samaysid noloshaada waxba iska bedelin taa ha iloobina wadaadadiinii lixda subaxnimaa la xidhaa karaabiyada iyo baararkii aakhirina iniiga sheekeeyaan weegii rasuulkii maaratay asxaabigii buu kuleeyahy war rasuulka iyo asxaabiga calayhi salaatu wasalaam iyagana radi allahu canhu ilaahay wuxuu usoo dejiyey dad daalimiin oo sidan oo kale ah yaa dadka dhibi jiray waxa uu ilaahay usoo dejiyey rasuulba waktigiisii inuu dadka ka dhib uu kala dagaalamo ilaahay dadka kusoo celiyo yuu usoo dejiyey walaal rasuulkana hasugina dadkana beeha u sheegina wadaadadiini aad aakhira uga sheekaysata tani meesha joogto kala dadeer waa kugu saa ugu jir maxamed waa sharmaake saa ugu jir ay uga bax asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ay ku soco adeer sharmaake brogramka waa dhegeysanaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan isalaamayaa dhammaantiin dadka la xiriirsan nabadi tv
gaar ahaan nabadiid aad baan kuu salaamayaa. Waa kaa qaadaada jimcaamubaarik. Qaadaanka u guraysa tolka, Allah kula garab galo, Allah kaa jizaysiyo. Aamiin, curad baati, aamiin. Ixsaanka falaysina Ilaahay kugu garab galo. Dadkaana hadda wada saxan, insha Allahu ta'aala. Idilkeen baad. Waxa weeyaan ninkii waxa soo baxay jacayl jidiid soo baxay maalmahan. Oo xiiso. Xiiso soo baxay. Oo leh dakhl buu tagay in Cumar iyo Jee. Waa nin soo xiisooday buu leeyahay. Iyo bashii galaafi buu tagay. Waa nin soo xiisooday buu yidhi. Wuxuu soo maray salay toole looy cadda. Iyo markaa wuxuu lahaa dee waa nin soo xiisooday. Xiisaan uu soo xiisooday. Halkee buu ku maqnaa? Intana jirjirayeen. Ma Beljik beegsir ku fadhiyay mise Canada? Waa ninkaas helikobtero inta oo baabuur ayaa leh dadkii dakhl joogay 120 kilometer ayuu kale nin soo xiisooday. Maxay ka dhigan tahay? Haddana wuxuu kicinayay fidnad ah inuu ka yiri reer Yoobaki uu ka leeyahay shaqada halkan laga abuuri doono. Reer Dabuuti, reer Cali Sabiix iman doono, ma imanayaan, kamana shaqaysanayaan, ninka unbaa ka shaqaysan. Maxay ka dhigan tahay? Waxa weyaan Ciise iman maayo halka, kama shaqaynayo, ninka unbaa ka shaqayn. Laakiin ma odhan tijaariy umuq baa ka shaqaysanaysa. Waa niga celisha ma odhan Dabuuti iyo Cali Sabiix nigama imanayaan buu yidhi. Waxaa sare kacay inan yar oo arta markuu ka hadlayay buu yidhi. Annakana waxaa jira reer Dabuuti baa shaqooyinkayga naga qaatay ee nooga horjoogsa. Uu diray isaga isaga wuxuu ka yidhi reer Dabuuti nigama horjoogsanayo. Reer Jabuuti way soo shaqo tagayaan. Haddii kale ninka reer cartaa Jabuuti laga soo xaymadin, muxuu taa oo kale uma dhowa reer Ubuq? Maxay ka dhigan tahay? Taa waa su'aal ha soo macneeyo ioje. Waa tan kale waxa weeyaan waxaan wareejinaya maanta muxuu yahay? Waxa weeyaan in Cumar haddee tol way ka dhammaatay dalka dhibaatada u geysteen uu arkay 20 sannadood. Waxa weeyaan taariikhdii haddaan kaaga soo bilaabo maalintii aan xorownay in Cumar waxay ahayd presidentki waxa laga xukumayay La Nationga ejendeeda Amrimir Nationalka Hale de Peplka iyo BNC-ga Farmasiyan Dimadnaas iyo lese Bank Development waxa laga xukumayay presidentkaa Xasan Guuleed ma xukumayn. Waxa kala haystay Allah naxariistay Ismaaciil Geeddi iyo Cumar. Ismaaciil Geeddi waxa haystay BNC-ga iyo farmasiga iyo lese bank development ga. Waa meel in Cumar wuxuu haystay RTD-da La Nationga Palais de Peuple-ka Imprimerie-ga. Waxa ay noqotay RTD-da ilaa maanta aqalkii ku shaqaysanayay ummadda laga caburinayay uu iska lahaa isagu dadma lahayn dadnama lahayn. Waxa ay noqotay meesha uu cid kale ka sheegayn isaga maahayn. Waxa ay noqotay propagandka. Laakiin maanta alxamdulilah waxaa laga soo gali karaa Facebook iyo WhatsApp iska meel kasta maanta waysadeo maanta looma baahno oo maanta waa meesha uu ka ubay kaaraabate maanta bilaadanki wuxuu noqday xor. Meel kastuu ka kaleeya xornimadiisiina wuu hadlaya. Marka waxa weeyaan maanta islaantaleewa la soo sharaxaya abilheedna markay dhagaxa tuurayeen markay dadkeennu ay soo mudaharaadayeen ay ku soo mudaharaadayeen Faransiiska uu iman jiray wasiirkii mustacmaraadka markuu yimaado Olivier Sen Loren Gray hadana waxay ahayd islaantii soo dhaweynaysay sidii Cabdalla Kaamil annagu dadkeenu dhagaxay tuurayeen. Tii cashada lagu qabanayay Beytelwaali ee la cashaynaysa, tii soo dhaweysay markii dhawaatay ambasaadkeena France ee la furayay Paris, tii soo dhaweysay isagoo gaari lagu riixayo, maxaa keenay ninkii caynka ah in la soo dhaweeyo? Waxaa la yidhi xoorkii xagaagii laga dhamay xusuus bagel lagu xirgeeyabalii waa waagii jacaylkii dhibaatadii annaka la noo geysanayay iyaduna ay la cashayn jirtay isiyadii Cabdalla Kaamil ayay keeneen. Taas miyay maanta u dhigantaa hooyooyinkeennii dhagaxa soo tuuray hooyoo walaal hableheennii ay barkeen sida dhagaxa u tuurayeen kalxamuhu jabeen barkood feedhaha la jibinayay madaxa lagala dhacayay bubudkii jandaaranku ay markii hableheennii soo baxeen guliha daceeliya ay qabaan mataabaa maanta lasoo hooyo la odhan karaa? Ma u qalmi kartaa maanta? Waa may weeyaan. Waxa weeyaan maanta wasaaradda xagga diinta iyo dhaqanka waxaan ka hadli maanta wasaarad baa la sameeyey ah hooyooyinka oo habeen iyo dhiraar ertadeeda ka wada waxay ka wadaan waa siidaa iyo gudista firxooniga waa 20 sano iyo 25 sano habeen iyo dhiraar ertadeeda wax kale kama soo galaan. Waa wacyigelin ah
وسيداغا اكسل ليقان زفرن او يقانين اما سيداغا يوليس قدس فرعوني هبايكستي ايا فيناسية وعي قلتا محاي كدقتاي محاي كدنبية بريس ويدية علمي بها كجير هالكا وحجير هده يدقن يدين طولانا تقال مويان مركلا فافوريزينا قف السيداغ وكرد حي دينت إسلامك واحد نكز دين إستي حكمي كل منها إلا إذا هتكورينا بحلاق اليوم كلنا هالسيو هلا نولادو ماشوا طالين همرو نذكر ناس وقلفت لودن كي لودن دينت إسلام لودن تمشي دينت إسلامك ما هيكو حكمتين نكز دين إستي ما هيكو حكمتين وحيمك الله صور دواتاس شطر سنة صوصعت إلى سكن استالي داو داية وحصوصعتا وحصوصعتا وحويل دين تاني إنا ميل وين لقى قد عيو حبين دلار إنا حشيشات بقفك اللي قوهلو لديني لها ما تش حشيشات قفك اللي قوهلو إنا وحبين الهين أي سوق لنا يان تتكين أوفيسيا يدا إيتوبيا لقى سوق لنا حبين دلار باورد الجيد كاي سوق لنا وكي اللي قوه خمتكي كلا حبين اللي قوه سميني خمرجي كي حبين سيقار كي ودنا واحد دلار واحد استا أي سوق لنا يان ماتا إلا قوه حكومي لها كا حشيشات اللي قوه خمتي دل إلا قوه حكومي لها جبوتي waxaan kaga soo dhoofay markaan joogay 2012kii aan keenay teeni quraatoon buu sita dar wala buleeyo soo xidha maarkin macal kabuu ay buleeyeen war wuxuu sita 8 sano dalka in gaaris ma bay qanaba soo loo labisto dharka uu buu soo dhaafay waa rugtaadu aru waxaan jeela direyski xasan guulay koofiyadii afar jabli maanta waxa soo baxay hadda waxaan lahay habla dirac isku gu faara war waxa soo baxay wasiir korash tuu faaneeyo koostibkay waa 6000 faran وزير ما بعرفك أو ما تسوقها كوفي يدي جرانج أوكي أنا ما حد الآن نقدم طار مريبة هاي قرا لنا نقدم محمد عوال ما تسمع كوفي يدي وسيتي وأحب لاري جا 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 مع مكوار كي إمي كويسيف ليسا مركا واحد وين كوريشة يسند جين الله أنا حريستة جوهاي ديو عمر غانيو حسن جولاديو إسماعيل جاديو شينيو جامع جيلاليو ده ما تذكريو يو حاج سعديو هذا الربلع والي عبد القادر وابر عسكريو هذا الربلع والي كوا تاريخ الدول الاوروبيه ما تعدي لي هذا حاج سعديوها لما كرنيو وحو هاو وا وا بريزيدنت اسامبلي دلك نو تاريخ شريتون يا كان ما كرني ما زدت كان والله ما صح اسمع له مره تاريخ نقضي بس كلي تاريخ ما تنسهم ما اسكولاد يما قال دوله كارسيس بالبلده ما حيت اسكولاد بحي ما قاعد تذكر الله بحيو هل نوليو انا حياه بريزيدنت اسامبلي يغوري جامع جيل ايوه لما تولى اللوبي ايوه اها لما كرنايو يا الغطا بلاس كريم لما كرنايو شينا لما كرنايو ور عبد الله بوشين لما كرنايو فارح سمود لما كرنايو ور ولدت كان دوم بيلوبي تاريخ دوم بالقريه وحا ويان نمبور نمبال اي هسه انا جاي اي هسه ها مخادراتك حشيشتها يوحس أو دلمانتا دلك أني ويكو فافين هلا وعي قليو أمتا هلا قيس هو قليو حشيشتها اللي باتتا تتكاي كويس هلا قيس هو قليو دوودا حبليه اني دفت كانسر جيفكو يكو بيرتي هلا وعي قليتا هو يوي كيني حبليهن هاسكد دايان بالين هاي هلا وعي قليو بدل كأنت لقا فكرة يو عيليهين سيداقا عايكن حبين رار وهلا دوودو عايكن بيترتي
jirkiinnii bay gashay hablow kanser baad ka qaadeen wejigiinnii bay fool xumaysay dhiiggeennii bay galaysaa waxay galaysaa ninkii ilmuhu ku abuurmayay ilma dhalaysiin ilma ma dhalaysiin ilmabada dhalaysiin ilma sun bay cabayaan waa sun jirkii dhiiggii dhex galaya waa produce shimik waa kanser maskaxda ku dhacay iyo sambabadii iyo jirkii oo dhan iyo ilmuhu halkuu fadhiisanaya ilmihiina dilaya war shiishadii baa noqotay taati ka daran waxay noqdeen cimrigaa inay degdegaan dadkeennii oo dhan inay dhiikar yeeshaan inuu dadkeennii oo dhan wadnuu wada joogsado inuu jirkii wada qallalo inuu bakti waxa kusoo bata cuduraa jirin maanta waxa ka yaabaysaa sharmaaka hablaha yar u fiirso hablaha yar meelaha ama tv-yaasha sheega amba hoteelada haddaad tegtid ama shaqooyinka haddaad tegtid hable yaree qurqurx ilkooga waa walcasaanba waad garanaysaa inay bulwado leeyihin inay balaayo leeyihin waxa kaleo ka murugoodaa baryahan oo dhan tourism baa la leeyahay tourismkun shaqo ma aha toba warshadoodoo kalluunka noo sameeya ummadda waa ka badan nahay waxa weeyaan tourismku waxa weyaan hoteelaha la dhisaa hoteelada waxa imanaya rag ka sidaysanaya hableheenna waxa imanaya waxa la samayn wax kale uma imanayaan tourismku maanta waa sex weyaan caruurtaada lagu raaxaysan shaqada laga heli maxay tahay waa khamriya khaziir waxay hableen bigi doonaan ilaahay muu naa fasaxay dad islaan oo diin islaan aan leenahay ayaan leenahay ku dhaartay ilaa cumar kitaabka qur-aanka uu yidhi sunnata rasuulillah baa ku dhaartay khamrigii iyo khasiirkiina iyo zinadiina sidaaba u jirtaa iminkana wuxuu sii fasaxayaa inay baararka iyo hoteelada iyo tourismku sii bato waxa weeyaan tourismku shaqada ka soo bixi maxay tahay waa inankaagoo khamriga dhiga hablahaagoo khasiirka kariya oo habeenkiina u masaxa oo kaniifaday meedhayaan iyo baa waxay u gugleyasiina shaqa mataabaa la badinayo maanta dalka waa dalka lacagta la cunayo ee lagu iminayo diyaaradaha ugu imanayo tony ha ismaaciil cumar ha noo geliyo warshado ninkii garab joogsada maanta ee u hadlaya ee yidhahda cumar baa la cayayna ee maanta jecel ilaahay rasuulkeenni maxamed ahaa nin baa murugooday oo yidhi yaa rasuul allah markaabuujigaagu maanta ma fiicno rasuulkan waktigaa wuxuu yidhi haddeetulan waan hoyanayaa markaabuu kiri yaa rasuul allah maxaad u murugoonaysaa wejigaagu foolxunye markaabuu kiri adigu waxaa tegi doontaa yaa rasuul allah jannada ay ambiyadu galaan ama haddaan janno tago rasuul allahayow dee jannooyka kale unbaan tagi amba meeshu ilaahay igeeyo markaabuu ka yidhi dee kuma arki doono taabaan ka murugoonayaa buuhi markaan dhinto markaabuu ka yidhi adiga unbaa ku jecelahay buu haddana ka yidhi waxaan camal iyo xaj iyo wax ee wadeeg oon tisanayo oon dhigtana caynka uma badno markaabuu ka yidhi almaru liman axiba buu ka yidhi rasuul sal llahu alayi wasalam wuxuu ka yidhi qofku kou jeclaado ayuu la joogi doonaa buu ka yidhi waxa weeyaan kuwa maanta ina cumar usoo jawaabaya ee dadka soo caayaya qofkii hadal qaadaba haddii eed ina cumar maanta jeceshahay aakhira halka uu taga unbaa tegi doontaa la-anna awtaadm waxa weeyaan ina cumar ilma ummaddiisiibuu dulday waxa weeyaan waxa rasuulkuna yidhi ashuru daalim walmadluum ka dulmaya wax iyo kala dulmay ma u gargaar buu yidhi haddaad u gar markaabaa ilaa rasuulillah sida loo gargaaray kale ka dulmaayo wax markaabuu yidhi war joogso markaad ka leeday ummaddaadii baa duluntay ama hebel baa duluntay waad u gargaartay buu yidhi marka addulumaatu waa dulumaat yoma alqiyaama waa maalin buu kumad dulumaadka u iman doonaa weeyaan markaa cumar ummaddiisiibuu dulmay kardaca ee garab joogsadana waxa weeyaan isaguu la soo joogsan doona yoma alqiyaama halka uu tago daalim halka uu joogsado ayuu la joogsan doonaa waxa weeyaan almaru liman axiba halkaabuu la iman doonaa nin walba ninku jecel yahay ayuu aakhir la soo joogsan doonaa qul alxaq walow kaana mura baa layidhi war xaqa daha hana kharaadaadee daha ummaddii jabuutiyey u sheega runta usoo baxa dadkiina usoo baxa dalkiina waxa la dhisaya waxa weyaan waa dowladku meelgaara sida venezuela loo dhisay sidaa libya loo dhisay aayatolla maalintii uu ka degay iiraan wuxuu ka dhaadhacay isaga oo keligii ah waxaa soo dhoweysay la dhowr malyuun oo qof gaadi buu fadhiyey air france baa lagu qaaday teheraan buu ka daadegay boqorkii shah orod buu kaga baxay teheraan baqdaad buu orod ku galay markii dambena kaahiruu tegay dadkiisa iyo dalkiisiina sidaa buu qabsaday waa dadkaa bislaaday dadkaa sugay 3 milyuun baa ku sugaysay dariiqa ilaa airportki halkuu ka fadhinkaas laakiin haddaad soo baxdiin ood garab joogsatiin dowlad waxa weeyaan lanidhisaay iminka waxa iskuma joogta qurba joogta way tashadeen laakiin iminkana taladiinni waxa weeyaan soo dhawayntiinnii iyo kicitaankiinnii adduyadu wayna sugaysaa adduyadu waxa weeyaan markii eed kacdiin eed dhaqaaqdiin iyay ummaddu ni iyo nin dhaqaaqi ina cumaro waa arkaysaa shalay toole madaxweynihii masar waa ka
ولسيسني كان ميدو قدام ولسيسني فضبات منهم بشير واحد لك اسمه عمر بشير والله راح المشير البشير وسيد الله وعياري خفز بكجري الله كاني سيقو خفز بكجري يا الله كاني ادوغو محاك ما تكون عمرك هاي سيدتكن قول عديو او فيو كتك ماشي ما كلين هاي واكولة تلينينا ونايك باكولة دونينا هداد كل ديكت او ملحاك ياتيت تلك انا بربورين عدباتو قيسان اقو اسكا قبح كتك تتبع لغو وريجين تتبع نتن تتبع له تتبع عين كاسا وقتك تتكن كنا وريجي وين الدولة هاي وين الدولة هاي الدو يدي اوضا نوا يكون عدي امدي اوضا ما يكون عدي وحيدو جوك تمجرو حيسب بيناك وهي ممكن عدو مقصد انه ونستو حيسان افكورن تجونا تكتو ونسو حيسان افكورن دون دا حيسب بينا وين وكلو كدير تيرس بالينا وانت كلو كدير كلو وين تاس ايسو قبل قبل شرما كادر وقت بضل وحويان حيسان بين تان نحي وحويان دبع من دونا قبل دونا توقع قعدت كوين دونا كزينا يسترج من دونا وحي من دونا تدد دين تانا قرن ايا تسكو دقي دونا دين تانا يدل كان يدل كان نبا حير كامي يا دخل كامي يا دين كامي والله كعب صنعي يا إيمان دونا وعذي وانا ماشي كل لولان دول تعدو يدم إلهي وإنا واحد كو قرن مينو هل كو توني عدو واسبرعي دونتين آخرة قرن مينو وكاس وإن السلام أمدهي أمدهي دقاقة تشادة وحالة وحن وحبلن باي وجنا واني وذي دونا إن شاء الله تعالى وإن السلامي أمدهي جبوتيهي ايسي عفرتا شدا دالكينا سوريتا دادكا كلا يا مواسوقا بنا يا حدنا ايه ارفني عدنكي يقرمل يقرب عيسا انا عمر بايس قدر ايا تقالوه يسعون جرين ايسي عفروا عيسين جرين صدع ايش عفر عشو قير بيك الاخالين جرين هبين بمال بوري قير اناكو حولما كان لين انك يعفر هبين ها غيرك ببريه هبين غيرك اكلوا بريه وأسلاحين لكن ما تدقاك سعود السنة اليابد إن عمر باكو جرى إن عمر بيدنتي ستاي إن عمر سيجوكي سويا هلا تشدو هلا يسكوي ما دو عفر إيا إيسو وحن إلهي وقاس كينا إيا عفر الدقاء حدير كايكو قارين مقالة دي نازريت هنقرب جوك سنو هنكاهن هنقرب جوك سنو سلطان عفر إيا وقاس كينا وقاس مصطفى يشيس كايكان هلا قرب جوك سنو إيا لين هاي عفري قرب قرا إيسو قرب قرا نبض بان قارينا ولكني بان قارينا وين ماتي وين إزدلي وين مرتي تقرب بان نقف إيديستي أم حرب بان نقف إيديستي ورما نقف إيديستي ورفتت كان يدل كان إيتوبيا وشيس حتى مجرته ربابلك عفار بايمان وإيتوبيا ربابلك أرما إيمان دونتا ربابلك سوماري بايمان دونا تقرب إيتوبيا مجرته وين ماتي نكو حساب تميو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأني سلامي. عليكم السلام مدر. ولا ليال سيدا دكتور تين وحبذا بامبا يوجرا وديرانا يا ديرس تابن جدنا هاي بس وحن إن شاء الله وحن دري الدولة الجيبوتية إسماعيل عمر قيلي هي أنت الضاودة سنتليد كي نبديد بك عدونا إن شاء الله بيش شنتي ذا مارش فك ولا ليال سنتليد كي يقولوا كي عدونا بيش شنتي ذا مارش وحن تجد دونا فتك أن تجد دونا waxaan soo cazuumadeey saddex hablood oo bafur laba oo reeraba iyan soo cazuumadeey kaliye bal samadaan tageyna fadkan tageyna bal Ismaaciil Umar geelay santiriidkaagu inuu iga hor kicin keegayga keegayga bisha shanteedu ka caya bal kaagaagu iyo keegayga ka hor kaha iyan dadka insha Allah arki doona walaalayaal saad ogsoontiin mar waliba waxaan jeclayaa anigu midaanahay inaan runta sheego wax badan baa igu jira dhalinyartan doonayna u macneeyo dhalinyarta Djibouti maxaa ku kalifay inay mar waliba dad kale waxay yiraahdeen ay qaataan oo daba socdaan waa systemka slavery ga black american ka iyo sida u dhaqma marka waqti ma haysto ma macneyn karayo jimcaha dambaan macneyn doona walaalisan ogsoonahay aan fartana waxaan falaya anu sidaan yiri anu afar ma jecel shakhsiyanteeda isipay pokri waxaan doonayaa dalka Djibouti sida kale ciisi aan farbu ka dhaxay dalkaygu inuu badbaado yaan jeclahay dalkaygu inuu badbaado dadkan kale usbayaanku waligood bacadowba inuu ahaayo waligood bacado bay nugaan dadka konfurta iyo waligeen ba jecla jiritaanka Djibouti odagii ciigaal ba ugu dambeeyay Allah ugu naxa uu naxristay waa ninkii ka yiri odagii Abdurashid Cali Sharmaake aabihi ninkii ka yiri weeyaan Djibouti Faransiiska u daa marka walaalayaal waxaan ku soo gabagabeynayaa duco qurux badan ma ku soo gabagabeynayaa Ilaahay dalkeenna waxaan ka codsanayna Ilaahay ka barina oo maalin jumcada dalkeenna inuu jiro dadkeenna Ilaahay inuu qulubtooda mid ka dhigo ducada ma ku soo gabagabeynayaa walaalayaal and okay.
اللهم يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام نسألك العفو والعافية والمعافات الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اعف عنا وعافنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك علم الخائفين منك وخوف العالمين بك ويقين المتوكلين عليك وتوكل الموقنين بك وإنابة المخبتين إليك وإخبات المنيبين إليك وشكر الصابرين لك وصبر الشاكرين لك ولحاقا بالأحياء المرزوقين عندك يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير العلم وخير العمل وخير النجاح وخير الحياة وخير الممات اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وارفع درجاتنا واغفر خطيئاتنا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وفك أسرانا واجبر كسرنا اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا ولا ليال إن شاء الله إلهي وحن قبرينا ومالين جمعاء إسماعيل عمر قيلي iyo hukoomadiisa ilaahay si khair qaba inuu nagu dhaafiyo oo kuwa khair qaba dawladda qoyan maxamed cawaale ku dhawaaqay ee badbaadada qaranka jabuuti 2022ka shicibka ee dooran doonaan qofka mateli doona ilaahay qof fiican inuu naga soo saaro oo dalkeena si fiican aanu hoggaamino walaalayaal waa nabadi tv sidaad ogsoontiin youtube kaygana waa nabadi tv subscribe like waxaan noo ballamay ilaahay haduu nafta noo daayo jimcaha dambe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh